Ilhan Umar, oo xubinka ah aqalka wakiilada ee dalka Mareykanka ee loo yaqaan Kongareeska, ayaa weli sii wada olole ay ku doonayso in mas-uuliyadda laga qaado garsoore ka tirsan maxkamadda ugu sarreysa Mareykanka, taasi oo lagu magacaabo Clarence Thomas. Garsoorahan ayaa Ilhan ku eedeeyey inay go'aamadiisa ay ku lug leedahay xaaskiisa Kenny Thomas. Wareysi ay Ilhan siisay telefishinka MSNBC ayay ku sii xoojisay mowqifkeeda iyada oo mar kale ku celisay in Master Thomas aanu u qalmin booska, macna ma samaynayso inaan iska indhatirno sida ay xaaskiisu ay ugu lug leedahay go'aanada uu qaato garsoore Thomas, ayay tidhi Ilhan iyada oo hadalkeeda sii wadata, ayayna intaas sii raacisay, aniga macna ima samaynayso inaan ku baaqi waayo in helka qaadistiisa iyo hawshaas turba ku dhaqaaqi weyno. Xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ah ayaa in mudaahba dalbanayay inuu iscasilo Thomas, iyaga oo ku goodiyey in haddii uu shaqada ka tegi waayo ay muushiin xilka qaadis ay ku samayn doonaan. Garsooraha ayaa eeday mar la kulmay kadib markii uu soo baxay warar sheegaya in xaaskiisa Virginia oo loo yaqaana Kenny Thomas ay fariin email u dirtay qareennada taageersan xisbiga Jamhuuriga ah ee John Estam, oo xudun u ahaa isku daygii uu madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump uu ku doonayay in lagu beddelo natiijada doorashadii 2020. Xildhibaan Bill Parkesel oo ka mid ah dadka sida weyn ugu ololeynaya inuu meesha ka baxo garsoore Thomas ayaa sheegay inaanay suuragal ahaan karin in xilligaasi uu Clarence Thomas uu ahaado qof dhexdhexaad ah, waxaana uu ku tilmaamay garsoore musuqmaasuqa ku dhaqma. Horaantii sanadkan ayay guddiga Kongareeska ee loo xilsaaray baaritaanada weerarkii 6 Januari lagu qaaday dhismaha Capital ka codsadeen Kenny Thomas inay kala hadasho waxa dhabka ah warkaas uu daabacay wargeyska Washington Post. Wargeyska ayaa sheegay in guddigu ay cadeymo u hayeen in Thomas ay la xidhiidhay garyaqaan John Estman. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.